ni mamolo muhtaro undorne masul gese muhtaro undorne masul tarle iftin ki talken muhtaro undorne qadila yani sheni muhtaro mamun kansele muhtaro undorne madina dorlan madina sheni sheni mel hasi simoy magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta kulan kula yeeshay ardayda ka dhigata jaamacadaha kala duwan ee magaalada baydhabo iyo qoonyahanada musharax madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya mudane Sheikh Muxtar Robow Cali Abu Mansuur isaga oo kala hadlayay waxbarashada guud iyo waliba hadii uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed in ay noqon doonto dowladiisu mid ay dhiirigeliso waxbarashada isla markaana wax badan ka beddesho habsami u socodka waxbarashada guud ee deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale aqoonyahanada wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo waxaa ugu horeyntii goobta khudbada kala duwan ka jeediyay ardaydii iyo aqoonyahanadii ka soo qayb galay kulankaasi way isku xigwareysanayeen ardayda wax ka dhigata jaamacadaha aqoonyahanada iyo sidoo kale musharax Sheikh Muxtar Robow Cali Abu Mansuur runtii may sharafnay inta uu naga kula qayb galno ama in uu nanta ka dhawaayno musharaxiin ka horay oo codsigayna noo ajiibi madama musharaxiinta dhammaantii oon gudbiinay in kulan noocan ah la qabado oo musharaxani oo ka aragan wali la ku yaabeen mujtamaca intiis badan ba intii oon la kulanno musharaxiinta badan oo geeka ka loontamo hayta madaxtinimada 17 November 2018 oo la kuweeda Baydhabo oo iska doorgan eedan ka faraxsanay galabta inaan haysan kula qayb gal xafladan eedkan qurux badan anoo markii marayd aan ka tala galsanayna anta mudan oo ilay in sheegi in xafladan jarta ku bacda kulli way ku hadal qaday qodobo yar oo ka socota kulli madaxweynaha in kulli oo ku isla gambarkan Ilaahay ka guuleeyay war ku qabada doona si unana reer bokol way ino moqona waxyaalo badan maamulkan koonfur galbeed hadda jarin wala qabadi laakiin wal qabaday eeda aan yaraay intaas ku dib runtii farxadan igata hawoonaana gudoomiyalkii misanaba horjoogiyalkii jaamacada ku jiran deegaanada koonfur galbeed inay musharax madaxweyne kale murashax ma yaraayo laakiin madaxweynaha koonfur galbeed ee raay waxaa gebagabadii goobta ka hadlay musharax madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya mudane Sheikh Muxtar Robow Cali Abu Mansuur isaga oo sheegay in uu furi doono hadii uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha koonfur galbeed maktabad guud ee waxbarashada koonfur galbeed waxaana sidoo kale uu amaanay waxbarashada guud ee koonfur galbeed iyo in uu mar walba uu kala tashan doono aqoonyahanada iyo ardayda koonfur galbeed waxyaabihii uu ku tallaabo qaadayo eedian ka faraxsano kulankan kanga inaan ku qayb galo kulan runtii mar badan ana ka taamayo gobolka may aan badan u maleeyay ardaydi jaamacado iyo macallimiinta iyo maaha yaa lamaada ba maalangna ma horaha gashay maalangna may hamaray oo maalangna aha ardaydi aha tab jaamacada dhigtay markaa lamada ku mid ah may ba idinka faraxsana markaa kulankan oo aqoonyahanada iyo dhammaan ardayda inaan la kulamo runtii taragaada may ka faylahaytay waqtiga inuu waasacnagada warna warsadan oo war warsana laakiin amantii la roogana aragaasan waqtigan eedaan yeli oo bu waqti kale lan hela ya la hela doono una may ba rajeeyane oo siinka wernay dadku un baahangna umataan oo dhan yaan baahangna goonahan may baan baahagna aqoonta iyo inay aqoon yahanada suuna hawada in ka baahagna si la mid ah inuuna hasra shaxna dadkan ay kala tali madahor in kooy oo noocsaday oo dhun kooy in ari aqoon yahanada iyo in ka horeeyay dalabkaas iyo ku ajiibni iyo ummada kale la jartay maadaama iyada ay tahay ba siin sheegay galad uu siiga daayay insha Allahu ta'ala hadii ana xilka koonfur galbeed aan ka guuleysada inay aanaynay maadaama asaatiidada aan arday inaha arday lay ana haado doona may waha dirsiyo isiyagna ana ha gudbi doona insha Allahu ta'ala.
may baa doonaa ay koonfur galbeed oo ka difaaca koro ay koonfur galbeed galanka difaaca koro ay koonfur galbeed qorshi ka difaaca koro yaa doon insha Allah ta'ala ilmaga in hormara may baa nafdu wajis isugu din amaanka amaan oo ba lehera may baa rajeena aqoonta in inay fida degmooyin badan geega dugsi sare la hayna jaamacad isku dhaafay dugsi hoose la hayna inuu noo insha Allah ta'ala deersiyo doona iskoolaad in iyo inay helaan oo walbarashada hormaran biidin ilaahi ta'aala guuleysana may ba naga doontay dawladaasay dawladii aqoontay iyo aqoonyahanada biidin ilaahi ta'aala obbo una ka guuleysana in aqoonta shaqeeyti weli may ka dadaalo doonay maadaama jaamacadaha ta gobolka ku jiraan in jaamacadoon waasacsana may kale ka dadaalo doonay in uu noo soo beeno maktabad weyn oo culuumta maadiga iyo sharciga iyo wala dhon marka ku kooban oo culuumta oo dhan ku kooban in uu noo dhisna soo beena oo markaas uu ku faa'iido wa musharaxi ugu horeeyay ee kulan la yeeshay ardayda iyo qoyaanada Koonfur Galbeed isaga oo kala tashanayay waxbarashada guud ee Koonfur Galbeed iyo sida ay u socoto Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo